maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay maalinta ciidanka xoogga dalka oo ay ka soo wareegtay 17 sano. Faahfaahinta warkani waxa aynu baqaday wariyaha Qaalid Ilkacse. Labiyo tobanka Abriil maanta oo kale waxaa guud ahaan dalkeenna Soomaaliyeed laga xusaa ama looga dabaaldegaa aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12 Abriil sanadkii 1906-kii. Munaasabad lagu xusayo 17 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka way ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha ciidamada militariga gobolka, saraakiisha ciidamada AMISOM Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Hiiraan ayaa lagu qabtay xerada gaaska shanaad ee ciidamada militariga gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidamadu waxay goobta ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaada kacyaar, taa oo farxad gelisay dhammaan dadweyne ee ka qayb galay munaasabadda 12 Abriil. General Tawana Ahmed Gurre, taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay ahmiyadda ay maanta oo kale u leedahay ciidamada iyo bulshada Soomaaliyeed, hambalyana u diray dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan, kana hadlay marxaladii ay soo mareen ciidanka guutada 10-aad ee gobolka Hiiraan. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alif leyda iyo dab leyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda ayaan hambalyo qiimo iyo qaayo leh munaasabadan uga tabinaya. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa guutada 10-aad oo aniga mas-uuliyadeeda aan hayo oo mas-uuliyad oo gobolka Hiiraan ku sugan, saraakiisheeda, saraakiil xigeenkeeda, alif leydeeda iyo dab leydeeda ayaan salaam aad u qiimo badan halkan munaasabada 17-aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daraadeed ayaan hawada u marinaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo guutadan gobolka Hiiraan hadda waajibay soo yahay oo degan guutada 10-aad la yiraa. Waxaa la aasaasay oo dib loo yegleeray 2012-kii October. Aasaaskeed waxaan mahad weyn ugu celinaa waddanka Jabuuti. Labaad hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada halkan degan ayaga xaasaskooda iyo ilmahoodaba. Waxaan leeyahay bakfash ku gaara abrishan abrisheeda dambadii rabiidna. Sidoo kale kabtan Maxamed oo ku hadlaya afka ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sharafay in anigoo ku hadlayo magaca guud ahaan AMISOM inta Beledweyne joogto, gaar ahaana ciidanka hel walaalyo reer Jabuuti madaxdooda, inaan maadaraato waxaan halkan ka hambalyeeyo ciidanka qaranka ee dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibrahim Fowd Cadde iyo qaar ka mid a bulshada ee ka qayb galay xafladaasi ayaa dhankooda hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka meel kasta oo ay joogaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, haddaan nahay reer Beledweyne, wax aad iyo aad aan ugu farxnaa ayuu na tusiyey. Waa runtiis, waxaan ognahay rag badan gudda ugu jiro oo dadkan u dhintay iyo dalkan u dhintay. Waxaan leenahay meeshiina ka sii wada, haddaanu nahay qaybaha kala duwan ee bulshada, annaguna inaan nala shaqayna ayaan maaragtay ambal qaadaynaa. Militariga hawshuu qabtiyo howlkarnimadiisa, nin habeenkii seexdaayayo ma jira hoos nin joogsadaye, cadowgiina soo horaarayay ka hortagayeen, hareeraha ayay dhugaan inuu soo gullaanayaaye, hurdada ka kaaca waa waxaan horay u maraynaye. Cali Jayti Cismaar oo soo gabagabeeyey munaasabadan lagu xusayay 12 Abriil 17 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ku dadaali doono xanaaneynta caruurta ay dhaleen askartii u dhimatay difaaca dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Marka ciidan la yiraahdo waa talis iyo qalab iyo dad, haddaana qaldamayn talis hadduuna jirin ciidan ma dhismayo. Nuxurka marka waxaan leeyahay waxaa wax dhisaaye waa hoggaanka. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf General Tawane Axmed, maadaama qof
إذا ما قدر سكر شهادة تلينا قدر هي قدر سمعيد وعواي قدر طبنا الله إسكال على المريتات وعن إلهي بلك يقوه هرتين أنا قبل نقاضيها أنت كران كي يقوه إن أنا أقول أنتك تدالي دون حقوق دلك الصومالية وحكستو أولا قبنت أن قدر طبنا عروتا أقو مها وحكستو أن كري كري ما هي المامين دونه وأنا كقير قادة دونه وعيرتاي وحكرون اللي هذا مقرن اللي وحان دي لأنه هم بليو قارد محمد إسماعيل كعسل تلفيشن كعالم مقاسو مارنيوس بلدوين.